On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. aniga magacaygu waxaa la yiraahdaa xasan haddaba sheekadan waxay igu dhacday xilligan dhameeyay high school sidoo kale shaqo raadisaan ahaa anigana ma jecli taayas iyo meelaha oo ii sheeg maqaayadaha inaan ka shaqeeyo waa lacagtaas aad bay u yartay anigana serious kaashaa rabay saaxiibkii farxaana la joogay horey dhatima dhuxulow niyo shaqadan ma wanaagsanta ii sheegaysaa niyo bishii waxaa qaadanaysaa $1,000 oo lacaga mcdonald waaye okay diyaar waaye aniga markii dambe waa imaada meesha gabaraa joogtay oo seeta fiicantahay oo fiicanahay shaqa u baahnaa ma heli karaahaa beri soo shaqa gal mushaharkaadana waa $1,000 aniga markoo isoo diyaariyey dharka waxaan soo xirtay mcdonald aniga aad baan u necbahay dharkan mcdonald ka qaasatan koofidan sidoo kale waxaan sameeyey malahan waa shaqadan inaa qabtoon ku qasbanahay subax dambe waxaa imaada goobta shaqada gabadhiyaa arkay manajerga subax wanaagsan anigana waxaan ku yiri subax wanaagsan anigoo ceyl ahaa way ila yaabtay marka waxay tiri waraa shaqada ma rabtid miya waxyeendaa waaweyn maama waa u baahanahay dhab gacanta isoo qabatay kaalniyo meelaanaan kusoo tutusaayay okay diyaar waa ada shaqadaada waxay tahay inaad jibsi aad karisid ma fahmaysaa aa macaamiishan lacag ka qaadid carafta baasha marka aa ursada caadi ma ah haddaba aniga markii dambe qaxwo cabay ada cabeer kadib macaamiil badanaa meesha imaaday gabadhaana waxaan ku yiri ninkaas yaa waaye oo ninkaas meesha wuu imaadaa mar walbo micnaha lacaguu naga baryaa anakana cunto ma ku siinaaan dhaanaa cuntadana ma rabo micnaha lacaguu qamar ku cabuu rabaa oo saas miya haddaba ninkan waa basayuul sidoo kale dhar wuxuu xiray wasaq badan wuu isoo hor istaagay wuxuu igu yiri waryahe waxaa u baahanaa jibsi dhaqso anigana ilaa amarkiis dhagoola iska dhigay wuxuu igu yiri waryaha ima maqashid miya maan dhacayo xunka kadib waa soo fiiriy si xuno ii fiirina inuu idiloo rabay anigana shaqadeedan ku mashquulsanaa markii dambe securitka aa soo bixiyey micnaha kuwa u qaabilsan maqaayadda haddaba qof walbo maqaayaddan imaado wuu yaqaanaa ninkan ama hodheelkan anigana waxaa isiri ninkan marka dambe asagaa ku dili doonaba waryaha waa ballan waa ku qaban doonaa wixii ku dhala cune haddaa imaada aniga ay diidaysaa soma jibsi waaye oo xasanoo beriyaas arkaynaa qeyrankuu rajeynaa soo dhaqsaya xilliga shaqadaan ka baxaya la gaaray okay waa is arki doonaa anigana aada u daalanaa waayo shaqadan waaba nacabo xaafadda markaa imaaday waa qubaystay waa xilli dambe ahayd subaxii dambe markii la gaaray shaqadii aan kusoo laabtay oo subax wanaagsan see tahay waa fiicanaa ii waran gabadhaana qosalkeeda la yaabay haddaba isla ninkiiyaa imaaday markaasuu yiri waxaa u baahanahay frais haddana qofkaana ciilaaba iga haayo haddaba ninkan wuxuu sameeyaa la yaabay sababtoo ah gabadhii manaja aheedu dhulka ku tuuray markaasuu yiri waa kuu soo noqon doonaa cunugii xunka oo igu kibirtay balan waxaa igu shaqadan inaan kaa buriyo tuujo okay waxaa iga qaadidaa arkeenaa saaxiib ilaa amarkiis habeen habeenada ka mid a anigoo albaabka furay gacana isoo jiida ana dhulkan ku dhac waa suuxay isla markaan soo naax waxaaba arkaba odayga xumaayo basadayuulkalaa oo hadda waa ku hayaa saaxiib meel iiga gal haddaana ku dilcaawo beenan kuu sheega war maxaa igaga baahan tahay aniga miyaale maqaayaddaas haddii wax lagu diida maxaa noo malaysaa saaxiib maxooga nagu leeda waraa soo istaag wuu igu soo booday feeru igu bilaabay haddaba habeenka wixii ka dambeeyey ninkaas mcdonald dambe kumaana arkin sababtoo ah
dhibaatooyin uu jeestay haddana Ilaahay ma tuso asxaabey la gasaara wana kuma santiin daawashadiina haddaba magacayga waxaa la yiraahdaa Badriyo shaqadan waxaan ku jiray 12 sano waxaan ka shaqeeyaa McDonald qaasatan habeenkii 6 saac markii la gaaraan shaqada ka baxa haddana waa 5 saac ibir wiilkaana marka inta badan ay dhibo aniga mararka qaarkiis xataa kirada guriga iskama dhiibi karo saas darteed waxaan ku qasbanahay inaan shaqeeyo waqti badan inta markaan ka baxana meelo kalaan ka shaqeeyaa qisadeydana waa taas haddii noo bilaabanaysa ilaa amarkii saacad waxay ku baaqneed 2 saac ibir xilligan bixi lahaa la gaaray haddaba kasta markii u dambeeyay wuu baxay anigan miiskan tirtiraayay anigoo saa u tirtiraa albaabkii aa furmo naxdin anigan waxaan ku yiri waa xilliga xiri lahayn meeshan saacaddan kadib macaamiil ma qaabili karna maxaa u baahan tahay wuxuuna ahaa nin weyn oo buuran sidoo kalena wuxuu xirnaa funaanad oo ku dhegan haddaba garkiisa oo laga cabsanayo oo u soo dhawaada waxaan ku yiri mudane najaraal noqo waa xirna ee beri soo laabo saacaddan cunto xataa ma taalo wuu hanaaqay wuxuu yiri ii soo diyaari dhaqso cuntada haddii kaloon ku dilaya qofii haddaba odaygan garka weyn wuxuu igu yiri markaa bixii sidaan baxayaa ee waxbaa iga cabsan anigana shaqadeydan ku laabtay inkastoo micnaha aan rabay inaa xiro kan waqtigu uu iga dhuminaa maandhocaan xunka ninkii manajaga aan wacay oo meesha lahaa haddaba ilaa amarkiis markii dambe hodheelka waxaa soo galay niman tuugo ah oo xabad wataan kadib waxay yiraahdeen gabadhii aawe oo u baahanahay waraad gabadha maxaa ka rabtiin fariista dhaqsada kadib dhulkii ku dhaceen micnaa xabadan cirka u tuuray anigana waxaa isiri talow taleefonkaadi aawe aa booliis wacdide xaaladan wayba ka sii daraysaa meeshaan inaad ka shaqeeya xataa ma ahayn waryaahe odayo xunka maxaa ismoodi waa ku dilaynaa lacagtiina aawe xabadaa lagu dhuftay anigana qaylada xabadda ay soo gaartay isla markii waxaan dareemay inay soo raadinayaan waa soo orday naayahe Badriyo ma istaagaysa mise xabadan kugu dhufanaynaa anigana hadalkooda ma maqlaynin waa sii ordaayile haddaba ilaa amarkiis anigoo sii ordaaya waxaa arkay manager iyo ninkii meesha lahaa kadib waxaan ku soo noqonay McDonald ninkaanu dhiig fara badan ka daadanaa aragnay oo dhintaba isla markiina ambulansa u wacnay haddaba gabadhii aa u shaqaynaya waxay tiray adiga xaaladan markaa aragta maxaa ii soo wacweyday taleefonkayga ii ma dhoweynaan dhahay ambulansta markii imaada ninkii waa lagu qaaday sidoo kale booliiska su-aalihii i weydiiyeen nimankaas ma garanaysa haa waa aqaanaa nimankaas tuugo waaweyn waa xabsiyaday kasoo dhunteen horta kanba sida yuulka lahaa ugu daranbo kan kalaaba roombo waana qiso xanuun badan oo igu dhacday habeenkaas haddaan soo ordi lahayn saacaddan ee nimankaasi qaban lahaa waa dhiman lahaa haddaba habeenkaa wixii ka dambeeyeen shaqadaas waa iska dhaafay asxaabey laga saara waana ku mahadsantiin daawashadeena shaqada habeenka la shaqeynaya shaqo fiican ma God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped. And oh my God, my whole life.